Waxaan dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyeynayaa lixdan guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi ay qaateen 26 June 1906, taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1906. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii Tixdii Gabayga ahaa noo tiriyey, oo Cabdulaahi Suldaan Timcade u tiriyey, ku magacaabeed kaana sii kana saar tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guuleystay halgankii dheeraa ee gobolnimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorowdeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weynaynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee eebbe na halalsiiyey ama tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno lixdan guurada sanadkii la soo dhaafay, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u farbadan inaan qabanno oo lixdan guuradan ay ka weynaato kuwii hore. Bacdama aan lixdan jirsanay, laakiin nasiib darro waxaa caqabad badan nagu noqday COVID-19 oo socodkii adduunka oo dhan yareeyey, annaga dhexdeena xitaa socodkii yareeyey. Wax badan aan qaban lahayn runtii na hor istaagay, laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan, caawa xitaa bulanleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaan dareensanahay qiimaha weyn ee madax bannaanida iyo yagleelidda qarnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido. Waxaa la soo maray halgan dheer
oo naf iyo maalba lagu bixiyay waxa mahad ilaahi ah oo mahad kale halgamayaashii dadkii runtii ilaahi ku aadiyay inay fahmeen waxa kaliya oo gobonimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaalada waxa kale oo mahad kale halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiigoodii dhaxal wanaagsanna nooga tagay oo aan haynaa hadda halgankii xornimada xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada soomaaliyeed hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba dhalinyaradaas oo ku mideysnaa ururadii gobonimadoonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimadoonka iyo horeynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed labadaas urur waxay lahaayeen xiriir adag waxay ku mideysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo oo ah xorriyad in la helo saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guuteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 6 sano kadib waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonimo iyo midnimo in lagu gaari karo waxa ugu horeeya daacadnimo sida sheegeen iyo cadaalad suubanaan iyo wanaag wadaniyad ama patriotic walaaltinimo is-ixtiraam isqadarin geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo intaas ayay ahayd wixii keenay midnimada maanta iyo gobonimada aan ku naaloonno kuwii naga horreeyey oo aan ku sheegnay SYL iyo SNL waxay nooga tageen dhaxal su-aashu waxay tahay maxaan annagu uga tageynaa kuwa hadda jooga waa ognahay waxay nooga tageen inay ahayd inaan Soomaaliya xor noqotay inaan midownay inaan yeelanay dowlad midnimadu macnaheedu waa xoog xooggaasna aan ku istaagnay dadkeennii ay ku heleen maxaan ku idhaahdaa adeegii bulshada dhalinyaradeennii ay heleen iskuul lacag la'aan ah waxbarasho lacag la'aan ah caafimaad lacag la'aan ah in la dhiso amnigii iyo dowladnimadeennii iyo ciidankeennii la dhiso kadibna markii annaga hawsheennii dhexdeenna aan dhammaynay aan u tallaabnay inaan Afrika wax ka horeyno oo cidda naga liidata aan kaalmeyno aan gargaarno maanta marka adduunka aad aado cid walba kula hadasha waxay soo xasuustaan Soomaalidii hore iyo siday ahaayeen iyo sidaan Afrika u caawinay iyay marwalba kuu sheegaan iyo sidii aan garab u siinay qolooyinkii markaas dowladihii aan gobonimada gaarin waxaasoo dhan waxaan ku gaarnay waxay ahayd midnimo midnimaa waxay keentaa dowlad wanaag midnimaa waxay keentaa bulshadaada inay ka haqabeelaan adeegooda iyo wixii dowlad laga rabay annaga hadda xaggee yaan u soconnaa marka
sida la sheego lixda sano jirnaa soddon sano waa wada joognay meel fiican bay wax noo maraayeen inkastoo dhaliilo ay jireen laakiin dalku waa isaystay dalku mid buu ahaa ummaddeennu waxay la tartamaysaa caalamka intiisa kale ma jirin kala qoqob qabyaalad xoog leh ma jirin oo qofku uu ka hormariyo wadaniyadda iyo qaranimada ma jirin taas weeye waxa aan rabno inaan wax ka cabirana marka soddonkii lasoo dhaafay waxaan sameynay wixii ka duwanaa wixii dhallinyaradaas ay sameeyeen soomaaliyeed oo ahaa in ay iska fogeeyaan wax alla wixii kala qaybin kara oo ay ugu horeyso qabyaaladda iyo gobolaysiga ay ku xigto taasna runtii soddonkii sano ee lasoo dhaafay aan ka galnay adduunka meel aad iyo aad u hooseysa oo aan la sheegi karin oo ceeb leh aan ka galnay wax kasta aad fiiriso haddii aad gasho googleka haddii aad gasho youtube-ka meel walba aad gasho meesha ugu hooseysa aan ka joogno adduunka annagoo cabiranayna halbeegna ay noo tahay farqiga u dhexeeya markay ummaddu mid yihiin oo ay walaalo yihiin oo nidaam fiican iyo dowlad fiican ay haystaan ay isku kalsoon yihiin iyo marka ummaddu ay kala irdhoobaan ummaddu ay kala fogaadaan ummaddu ay qabyaalad iyo qabiil ay noqoto hoygooda markii gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ognah waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunku dhan noo taalla maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil adoo qabiil wata itoobiya lama tartami kartid kenya lama tartami kartid uganda lama tartami kartid suudaan lama tartami kartid carabaha lama tartami kartid maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan waxay kugula tartamayaan waa qaran maaha gobolaysi waxay kugula tartamayaan marka adigu kii waalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo mar walba hoos lagu fiiriyo oo mar walba aad taakuleen iyo caawimaad aada weydiisato adigoo ah hal dad oo walaalo ah adigoo ilaahay kheeraad badan ku siiyey adigoo ilaahay kaa dhigay dadka soomaaliya lagu yaqaano oo shaksi shaksi markay tahay aan nahay dadka ugu quality fiican dhinac walbaba laakiin marka ay noqoto maamul markay noqoto wada shaqayn markay noqoto dowladnimo aan ka galno meesha ugu hooseysa waxaan hadda u soconnaa marka soddon cusub yaan u soconnaa soddonka cusub ummaddeennu maxay naga dhaxlayaan marka ilaan aabayaasheen waa sheegay waa soo halgameen waa loo xiray waa loo dilay waa u dhinteen xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadcigaay ku jireen aan ognahay wax kala fogna ay ahaayeen macnaheedu waxay tahay soddonkan sano soo socda waxaan raadinaynaa midnimo soddonkan sano soo socda waa cashar waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo inaan raadinno waa bilownay inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen somalilan aan ka raadinno muddaan ka shaqaynaynay ilaahay waa nagu guuleeyey waxaan rajaynayaa in wadahadalkaasi uu noqdo mid miradhal ah maxaa yeelay kalama maaranno waa isu baahannahay dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay haddee dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay waa aragnay khibradeeda waa haynaa dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno iyaguna ma dhaqaaqi karaan marka inaan annagu isfiirsan marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska afrika sidee aan kula tartannaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska afrika ilaan kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno
adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo. Geeska Afrika waxaa ka bilaawday iskaashi dhaqaale, annagaana bilaawnay fakarkeedan annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan maaha, waa wax dhaba annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weyni, waa noo socotay markii dambe, waa howl bilaabatay, shaqo bilaabatay weyi. Waxay ogaadeen geeska Afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed istaagnaan karin. Waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin, in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development, inaan horumarino shacabkeenna, fakhriga inaan kala dagaalno wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo, oo aan ku bedelno isdilkii, hub aruursigii, inaan ku bedelno inaan beeraheena horumarsanno, baddeena inaan horumarsanno annaga, annaga ugu baddeer Afrika. Iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeena ka soo baxdo, iyaguna waxbay hayaan aan uga baahannahay. Tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan, ma geli karno. Mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hooseysa. Sidaas darteed anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay, meel fiicanna aan ku soo ogaanay, inaan xoojinno, aan horey u qaadno, aan horey u marinno, insha allah haduu ilaah yiraahdo. Walaalkay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi, taani Soomaaliya waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo arag ah, muddo dheer soo jiray, wuu arkayaa in Soomaaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa geesinimadeeda kartaaahay waa bilaabay. Waxaan rajaynayaa insha allah haduu ilaah yiraahdo inaan xoojinno hadduu eebbe yiraahdo. Waxaan ka shaqaynay dowlad wanaag oo ah marka la raadinayo midnimo, inaad adiga aad ka shaqayso dowlad wanaag, dowlad wanaagna waxaad ku heli kartaa xasilooni siyaasadeed. Waana muujinay in aan helnay xasilooni siyaasadeed, oo waa iska dhici kartaa. Siyaasaddu waxay leedahay muran iyo kala fakar duwanaanshe leedahay. Waxyaabahan dhacaya dhib ma laha, waxa weeye waa exercise oo dimuqraadiyad ah weeye, ma aha kala tag iyo kala fogaansho ma aha. Waad aragtaan mar walba ay waxa dhacaan, waxay ku dambaysaa in laisu soo noqdo oo caqliga shaqeeyo, oo laga shaqeeyo danta guud. Waxaan yararkaa waa laga gudbayaa, waana ku soo jirnay, laakiin marna annagu ma gaarin level ah inaan wax ku duminno. In dowlad meesha laga saaro ma gaarin, in dowlad cusub maalin walba la dhiso ma gaarin. Waa taas weeyitan xasilooni darrada ah. Waana ku guulaysanay waxyaabaha aan noo qabsoomayna, waxaa qayb ka ah arrintaasaa qayb ka ah.